نشرودين فراج أحمد ودلك النور ويلوغي يقانو مولا كاريكا يا محكمة كوتا لمغالا دواصلو اي كوحو كونتيشان سنو حاريقا لنكن ايا سلاها كسو جيدة دلك عراق احنا كردستان كدي مركي باليري لغو هالي دنبيا كالدوان واه ارقاق عيسي هنجباد وكولاك عاي شخصيات كالدوان ايا محكمة دا قوان كيدي يوغو دنبيا ونقضو اني كان حابسي قالو تحابو مدشان سندو دا arimaha looga hadlay maxkamadda ayaa waxa ugu xiiso badnaa kadib markii waan jabaad khaas ah uu geystay haweenay ka tirsanay dawladda lahnaayd wasiirad xoro xukumeysay wasaaradda arimaha gudaha ee dalka Norway lagu magacaabo Anna Solberg xilligaas ayaa ahayd mid Anna Solberg ay xukun ku soo rogtay in fikrad ahaan loo diri karo dalka Iraq ninkan dibna loogu celin karo taasoo mulla kareeka uga jawaabay hadii ay noqoto in la celiyo inuu qaadi doono talaabo markaasi la xiriirta in hadii lagu dilo dalka Ciiraaq ay noqon karto in Anna Solberg aan lagu weeraro iyadoo joogta magaalada Oslo. أرنا سولبر تقول أخرج من لاكركان للموت يتدفع ثمنها من روح. من الذي يقبض الروح على القاعدة أنصار الإسلام أقربائي أولادي لا أعرف من warbixinada si jiraayjeed oo qoraan ayaa waxa ugu dambeeyay mid jiraayidka dalkan ugu caansan oo qoray oo ka hadlaysay in ninkan uu fikradiisu ay ku aadan tahay in mustaqbalka dhow ay noqonayso inuu u guuro dalka Soomaaliya hadaba uu yimid ra'iisul wasaaraha dawladda ku meelgaarkii Soomaaliya Cabdiwali Gaas dalka Norway ayaa shir jiraayid lagu qabtay bartamaha magaalada oo Oslo lagu weydiiyay in arrimahaasi uu wax kala socdo una maqlay waxana uu yiri isku We have enough troublemakers in Somalia. Mulla Kareeka ayaa xukunka ku dhacay maanta kadib uu ogolaaday kaliya telefishinada Al Jazeera iyo Royal TV inuu siiyo warbixin. Bara Al Jazeera. Assalamu alaykum. Hvor lenge har du vært advokaten hans? Oi, det har vært siden 2002. Hur länge har du fått? Han verkar vara väldigt intresserad i media och hela Nurips problem. Men hur länge kan du fortsätta vara hans advokat? Så länge det är saker. Sheekha ayaa xukunkan dhacay kadib oo ogolaaday oo kaliya telefishinka Al Jazeera iyo Royal TV inuu siiyo warbixintaasi ayaan hadaba kula kulmay su'aalaha ka weydiiyay sida bal maanta xukunka marka uu dhacay uu dareemayo shakhsiyan waxaan u yiri أنا لست راضيا بالتأكيد عن قرار ال أنا جوانك ما أنت محكمة جارتي مع جوان أكو قنع السنة ما هو وجوان سياسة مر البعض يوصل كوهايا لأن سياسة دا يوجع أنت كوهايا مرك السنة دي جدا بي أنك هذا النور هنا معناه وحين نقدن سيدا ساحرين تي فرعون وكلا لما أنتوا وحاء إسكا قران وحاء دونان تيزو كلا ayaa kareeka wax ka weydiiyay arrimaha la afayo ee laga hadlayay arrimahii ugu dambeeyay ahaa tigitaankiisa dalka Soomaaliya waxa uu ku doortay cid uu xiriir kale leeyahay isagoo arintaasi faahfaahinayna waxa uu yiri mulla kareeka hadana afrah bisafar haa waan ku faraxsanahay inaan u safro Soomaaliya Soomaaliya waa dadkaygi waa dad jecelahay waa dad jecel waad ayaan dad oo maaragtay aan uga jecelahay umadaha dadka kale oo dhan aan ka jecelahay ayaguna ay jecel yihiin ra'iisul wasaaraha hore ee Norwegian-ka ah oo wadad Christian ah ba xafiis ayuu ka soo furtay mesh aniga maxaa ii diiday in aan kas u tago dalkayga Soomaaliyeed oo jiro kale ayaan ugu dambeyntii weydiiyay xaaladda nololeed ee dalka Norway isaga iyo familkiisa sida uu dareemayo kadib markii uu xukunkan dhacay أنا بالنسبة لي كنت أعتقد وما زال يعني أن الضغط علي سيزداد لأنه زادت نشاطاتي من جديد في بلادنا والمربع أو المثلث الشيطاني الذي كانوا في البداية يضغطون علي جماعة طالباني والمخابرات النرويجية والمخابرات الأمريكية هم الآن ما زالوا في نفس النشاط ورجعونا إلى المربع الأول ليسعوا من جديد لإيقاف نشاطاتي وهذا هو السبب شكرا عم يا مرحبا intaasi kadib ayaa la soo gabagabeeyay maxkamadii isagoo maxkamadaasi sida qareenkiisu uu igu waramay ay noqotay mid uu ka qaatay waxa loo yaqaan appeal-ka oo dib la isugu soo noqon doono iyadoo sida muuqata la isla tiigsan doono maxkamada ugu sareysa ee dalkan ay loo yaqaan hoos sare afka Norwegian-ka lagu yiraahdo Hassan Saeed television ka caalamiga Royal 24 magaalada Oslo ee dalka Norway